magaalada Talayax ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay tartan kubadda cagta oo ay soo abaabuleen ama ay soo qabanqaabiyeen xisbiga muxaafidka Kulmiye, iyadoo tartankaasi awaalmarno lagu guddoonsiiyey kooxihii ku guuleystay. Xamse Darweesh ayaa warkan inoo eegaya. Tartan kubadeed ay soo qabanqaabiyeen xisbiga Kulmiye ayaa maanta ku soo gabagabowey degmada Talex ee caasimadda gobolka Xaysimo. Tartankan oo u dhexeeyay kooxaha degmada Talex kadib markii uu soo dhamaaday koobkaasi waxaa ku wareejiyay kooxdii qaaday koobkaasi gudoomiyaha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed, isagoona bilaa sharaf iyo hadiyado kala duwan gudoonsiiyay kooxdii koobkaasi qaaday. Ciyaaruhu waa isdhexgalka iyo isbarashada dhalinyarada, waxay ka dhacaan meel nabadgelya ah. Dhalinyarada waxay u tahay mustaqbal wanaagsan, waxay iskaga daayaan mukhaadaraadka sida qaadka iyo waxa la midka ah, waxay ka xanibtaa taariibta, waxay ku mashquulaan inay ka soo baxaan cayaaraha ka socda dalkooda. Waxaa u muuqda amal iyo rajo wanaagsan oo caalamka ay kaga qayb galaan, waxaa ku dhisma jirkooda. Annagu berigaanu yaryarayn ama cayaartooydaanu ciyaari jiray, arday kastoo nin kastoo ku wanaagsan kubadda, waxbarashadana waa ku wanaagsan yahay, xisaabaad xisaabta waa xisaab kubaddu. Marka insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa si dhaqsa inaan waxaan idin dhisi doonaa garoon ayaanu laga dhisi doonaa, haddii lahayd waana dhagax dhigi doonaa degmada. Koobkanna waxaa la yidhaahdaa magaciisa, waxaa la yidhaahdaa Samawade. Waa koobka ugu horreeyey ee muddadan lagu bixiyo degmada Talex, waxaana ka dhaqangeliyey oo maalgeliyey xisbiga Kulmiye. Waxaan aad u bogaadinayaa guddoomiyaha xisbiga gobolka, xubnaha kale ee xisbiga, dhallinyarada gobolka, haweenka iyo mujtamaca gobolka oo runtii si wacan oo qurux badan u soo dhigay muddadii cayaartan ay socotay kuna soo gabagabeeyey guushan galabta halka ka dhacday ee uu hormuudka ka yahay koobkii inay ku hantiyeen kooxda Olol. Iminkana waxaan guddoonsiinayaa koobkii kabtanka kooxda la yidhaahdo magaciisa Chama Cabdillaahi Nuur. Chama guddoon. Mas-uuliyiintii koobkaasi soo qabanqaabiyey ee xisbiga Kulmiye ayaa casuumad casho sharaf ah u sameeyey kooxaha gobolka Xaysimo ee tartankan ciyaarayay, waxaana ay dhallinyaradii soo xaadirtay kulankaasi ay baaqiyo kala duwan u direen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, oo ay sheegeen in uu ahaa murashaxa kaliya ee degmada Talex yimid xilligii abaaruhu ay taagnaayeen, isaguna gurmad biyo iyo baad ahna ku wareejiyey degmadaasi. Dhallinyarada ayaa sheegay inaysan haysan garoon ay ku ciyaaraan kubadda, kana codsaday xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye inay u sameeyaan dhisme kubadeed. Koobkan waa koobkii ugu horreeyey ee gobolka laga qabto taariikh ahaan, ama intii aan hadda gobolka joognayba weliidna ma ay dhicin. Sidii burburkii dowladda Soomaaliya ay waddanka uga baxday, wixii maamula jiray deegaankan wax kooba oo laga qabtay haba yaraatee, ma ay jirin hal. Waxaa koobkii ugu horreeyey si wanaagsan oo qurux badan oo nabad iyo firfircooni ku jirtana ugu soo gabagabowey gobolka Xaysimo, gaar ahaan degmada Talex, in la kaabo oo loo dhiso garoonkii kubadda cagta iyo qalabkii sportiga. Olol uu koob ku guuleystay, koobkaasoo maalgeliyay xisbiga Kulmiye magaaladana uu keenay, wuxuu lahaa barnaamijkiisa iyo sadowarkii uu sameeyey koobkaasi. Koobkaas maadaama hawlka loo baxay hawl sporti ay tahay, koobkaas waxaa koobkii ugu horreeyey ee Talex munaasabadan ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha gobolka Xaysimo, xogeyaha gobolka iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolkaasi ayaa intooduba sheegeen in ay garab taagan yihiin dhallinyarada, xukuumaddana diyaar ula tahay waxqabadka dhallinyarada Soomaaliland. Aniga farxad weyn waxaa ii ah, ama sharaf ii ah, ama milgo ii ah anigoo galabta soo gabagabeeyey koobkii gobolka Xaysimo degmada Talex ee sportiga ee xisbiga Kulmiye garamadihii iyo koobkii ugu soo wareejiyey, sida quruxda badan ee milgada leh ee maamuuska leh uu koobkaasi igu soo dhammaaday baa horta sharaf weyn oo ah. Arrinta dhiirigelinta dhallinyarada iyo isdhexgalka waxay ahayd qodobada xisbiga Kulmiye ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu hormuudka ka ahaa ee uu
وهي آد يآد بيرجلي نساء دني يرضى قول حيسمو حمسة عبد الرحمن أحمد حمسة درويش تلفيشك عالمي كالسن دقمضة تليح إقبالك حيسمو